adigana way kuu taalla haddaad maanta nagu eegtid maanta adigoo madaxweynihii u sarreeyay dalka ilaahay ku keenaya in maanta la jiijiido dadkii xabaalaha ku jiray la soo saaraa waa ayaan daro waxaan leeyahay madaxweyne aadan shiine ka masaxa stationkaa lagu magacaabay aadan shiine halyey buu ahaa muu ahayn caburiyo muu ahayn ninba taariikhdiisa waa in lagu qoro waddankan dee waa loo soo halgabo dhiig baa u baxo boqolaal qof baa u dhintay daadal boqolaalkii qof in haddii abu ku ruo yahay kuwii dhintay ay ka ammaan waayaan ood ku dulkaajaysay waa ninka snm taariikhdeenna aadan shiine 1930 waa maxay waa maalintii aadan shiine la dilay weeyaan maxamed ibraahim cigaal buu ahaa ninka keliya ee jabhadda halkaa ka xusay eed ka wada haysaan tv-yada ee yidhi war ninka snm caaya waa nin hooyadii caayay bal nin kaloo snm ahaa oo sheeganaya oo kelmad snm u yidhi ma jiro mujaahid cabdiwahaab cabdi jaamac oo ku magac dheer nagruma kana mid ahaa mujaahidiintii snm oo maanta telefishinka c b s si gaara ula hadlay waxa uu sheegay inaan loo kala abtirin mujaahidiintii snm oo loogu magac daro meelo ay mudan yihiin si gaarana waxa uu xusay saldhigga loogu magac diray aadan shiine isagoo markaasi sheegay in mujaahid aadan shiine aanu u qalmin in goobtaasi loogu magac daro oo uu mudan yahay in goob meeqaamkeedu uu ka sarreeyo saldhig magaciisa loogu magac daro aad baad u mahadsantihiin c b a oo aan ugu mahad celinaya marka ugu horeysa wax la gafay inay iyagu ururiyaan oo taariikhda xitaa ee sanamta ay wadaan oo halkaa ka soo bixi kartaa mar labaadka su-aashan aad weydiisay sida mar walba aad taariikhda horta hordhac waxaan uga dhigayaa ummada hadday taariikh yeelo weydo waxa u dambaysa uun awr dabar la-aan dhacay awr dabar la-aan dhacay ayaa u dambaysa ummada hadday taariikh yeelan weydo oo ay garan weydo shalay wixii soo maray maanta waxa soo maray waxa ay kala yihiin haddaynu isdul taagno mawduuca walaal aad weydiisay waa dhab oo waxa weeyaan khaladaadka dhacay ayna haystaa waxa weyaan wixii kaloo dhan waa la soo dhaafay annagu waanu soo halgannay waxaanu u soo halgannay waxaad aasaasayaashii baanu ahayn waxay iminka dadka jooga waxa weyaan maxamed kaahin iyo unbaa ka sii jooga dadkii maalintaa joogay iyo boobe iyo dhinaca kale ee jibilka wataatar maxamed cali baa naloolan jiray halana yidhaahdee waxa weyan waa ayaan daro waxaanu kaga maarannay waxaasoo dhan eenu waxba u doonan weyne madaxweynaanu doonan lahayn oo waxaanu doonan lahayn xisbiyada annaga haysan lahayn waxaanu taamaanaan doonin haddaba waxaanu doonaynay dadka dhallinyarada ah iyo ubaxa in ay ku barbaaraan oo iyagu furtiska maanta jaamacadaha ka soo wada baxaya ee sekondariga ka soo baxaya ee ardayda ah ayaanu adeer u halgamaynoonu u doodayna annagu laakiin maanta taa aad weydiisay waxa keenaya waxa weeyaan war wixii kaloo dhan marka lasoo dhaafay iyagoo slm ixtiraam la-aan ay ku qabto dadka oo la og yahay marka laga soo bilaabo taariikhda intaasoo madaxweynaha soo maray waddanka cabdiraxmaan axmed cali mujaahid buu ahaa allah u naxariisto da isagu jabhadiibaabuu ahaaba maxamed ibraahim cigaal buu ahaa ninka keliya ee jabhadda halkaa ka xusay eed ka wada haysaan tv-yada ee yidhi war ninka snm caaya waa nin hooyadii caayay bal nin kaloo snm ahaa oo sheeganaya oo kelmad snm u yidhi ma jiro maanta hadda waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweyne wixii kaloo dhan waa lasoo dhaafay waxa weyan adigana way kuu taallaa haddaad maanta nagu eegtid maanta adigoo madaxweynihii u sarreeyay dalka ilaahay ku keenaya in maanta la jiijiido dadkii xabaalaha ku jiray la soo saaraa waa ayaan daro waxaan leeyahay madaxweyne aadan shiine ka masaxa stationkaa lagu magacaabay aadan shiine halyey buu ahaa muu ahayn caburiyo muu ahayn ninba taariikhdiisa waa in lagu qoro stationkaa saacaddaa laga bilaabo waa in ummadda waxaan u sheegaynaa stationkaasi aadan shiine magiciisa ha laga daayo mujaahidka mujaahidiintii lahayd cabdiqaadir koosaar haddii abu kure aadan shiine waxayn darajada ugu sarraysa ee snm sida snm ay u kala mudan tahay ama ay u leedahay rekoordkeegana waa in loo sameeyo weeyaan ma aha in wixii kaloo dhan markaynu soo dhaafno aynu muran wax walba gelinno ixtiraamku wuxuu ku jiraa dhaqankeennu ahaa war qofka weyn waa la ixtiraami jiray qofka weyn qofka cirada leh waa la ixtiraami jiray aadan shiine ninkaa weyn buu ahaa ee cirada leh halkaa ku jira xabaashii baynu ugu tagnay maanta waxa weeyaan cabdiqaadir koosaar baynu ku tagnay waxaa idin la qoro oo dowladdu guddi aad u samaysid madaxweyne halkaa yaallo oo qoro kategorigiisu meel yaallo oo la yidhaahdo maanta waxaynu doonaynaa waxa inaynu qabanno maxamed xaashi aad baan ugu mahadcelinayaa sida xitaa u sameeya nidaamka ahayd ee bilaa qabyaaladda ah halkaa iminka koodbuur baa ku samaysan waa ibraahim koodbuur weeyaan
عروتي بين كود بوربي كبر باريا هل كاوها كسر سنة احمد لقى سيدا حتى لسكوي داريو محا قبيالات لوغا لقيا قبيالات بابين بين الهين ما قبيالات نلسي وضا محا لوغو مقع وانا لوغو مقعابن وين عبد القادر كوسان هل كاي يتشوغو لحلة وينو هل كاي يتشوغو هو كان كي حتى اسلم توح وين مضح ذي سيدا اوكالا هايان احمد سمعالا لنتي شيخ يوسف بارلنتي وين الساكل هذا؟ والله الوحوي أن كأيما كسي ورم مايو أن وانو هم بليان يا وانو مشاهد قعمل عليه لكن وحوي خلط كلا قلاي ما علم تي هرنا وحلا وعد الشينة أو موس كيلو حفيز كان كقريب قالوا قد يدي لنو سمي أن حتى أنا مكرر سوح كلا ما أدو هو وحيا لهن لا ولا لأنه كسم يسلون ملحونا وشيدينه إنه ملحونه هدي بكرة يا ما أنت سجى أسلمه بري هدي كلا سجى لشيء شيء زونا مركاينا إسكو أكاتو تاريخ دي سياد بره مركه هدي ما له هرا نقول شيءه ده ملا هو حقروح بنيت بان الله يسدن إني نكده إنه إن مشاهدين ثا أو إنه على سمت تريه أي نوم ما قبحنه أيه ملا في عم بأدمودي ولا الوح ويا ووح يلا هربتيش كام مورن كجلين يدتك وضن كهذا وح كلامها هيستان وح ويا هدي له قلا بقلا أيه لقول ريحية أقوى وح يلا هنقول أنا ورهاه لها وضن كندي ولوسه الجبر نيك باو بحب قلا القف باو لنتي هذا البقلال كي قف إن هدي أبو كورو يا كوي لنتا كامن ويان وتكون دول كاتي سي أو اللي لب حيو إن قرنة إن قرنة وحى صرف به هاد يا سلام تيو مركا وحوي إن كوي جي كلانا إنه عيب إنه ولا له لما ذو ذبو عن كلانا يا قام دار وحى مشاهد في عن وضد قال لماي لكن وحوي ما مركا ورا هذا الشيء الشيء كذي سكيني إك سو إنه كلا قرادان ما إمك هليج بتشل، إمك كلاس كوف بتشل، ده كلاس كوف نين كلا الله ما بحين كلام، كلاس كوف، وكلاس كوف ويان، وانينك أسلم تاريخ ذين هذا الشيء، كوبي صدق قام حي، ومالتي هذا الشيء اللي دليل ويان، هذا الشيء مالتي، كوبي صدق كسبب تلو سوق علينا، آر هذا الشيء نهيد، آر هذا الشيء نهيد، نينك تاريخ ذا لها، وها قدوميه يقدم حجين كم يسقى هين، عبد القادر كوسال. war abdulqadir koosar halkan meel kula hada soomaahayn oo inuu ku magacaano meelaha ugu quruxda badan in la waa madaxweynihii ek imiga sida madaxweynayaasha loo sheegayo waa madaxweynayaasha aslamta ka soo taliyay ee gudoomiyaha ahaa soo lagu magacaabo maahayn oo la sharfo oo halka ay ku jiraan oo arurta qaano hargeysiimka dilaa in yarba garanaysa gabayga aadashiniye labaduba ku jiraan damal aadashiniyo koosar dadka halka ku qoran adeero in ay warwareejino demaha madaxweynaha waxaan leeyahay een wasiirka wad mahadsanta leenay maxamed kaahin oo saaxiib ahaayeen waxa weyn aadashina wuxuu ahaa halgamaaga iftiinka siday stationka laakiin waxa dadku u haystaan meel dadka lagu xulay marka meeshii dadka lagu xulay in aadashina lagu magacaabo taa waxaan oran lahaa una fiican tahay in aadeer in maanta waa naga iftiimnay oo maanta isku wajirto stationka ka daaya magaca doonisan buu bixiya maxamed xudeefi iyo sayid buraale telefishinka cba hargeysa